magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa la keenay caruur dhaawacyo ah oo laga keenay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo kadib markii duqeymo halkaasi ay ka geysteen diyaaradaha dalka Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Isbitaalada qaar ee Muqdisho ayaa xilligan lagu dabeebayaa caruurtan, ilaa iyo haddana waxaa la leeyahay dadka qaar oo ka cararay duqeynta oo aan lagu hayn nolol iyo geeri. Magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta kula hadlay Cali Axmed Sheikh Cabdi oo ah aabaha dhalay caruurta dhaawacyada ay ka soo gaartay duqeynta diyaaradaha dowladda Kenya ay ku fulisay gobolka Gedo, gaar ahaan Ceel Cadde. Ayaa sheegay in xilliga ay dhacaysay duqeynta uusan ku sugnayn guriga, waxa uuna tilmaamay inuu maqlay keliya inay dhacday duqeyn ay waxyeello ka soo gaartay caruurta uu dhalay iyo hooyadood. Afar ka mid ah caruurtan oo lagu dabeynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waan ka maqnaa xaafad kale aan jiray oo meesha iyo deganeed hortayda ahaan jiray jif ku lahaa. Xiinka markaan maqlay iyo markaan duqeynta maqlay isku xilli bay ahayd oo banaha ku soo baxay. Intay saasoo kale imaado magaalada agaarkeeda furido ama guri kale furido iska tegi jirtay. Adigu gantaalada markii hirdi ka dambo yaa la soo wacoo la yiri gurigaadi waa gubtay, dadkaadi waa dhammaaday. Sidii baan ku soo ordayoon ugu imid. Waxaa ugu daran gabadha ugu weyn oo qaarka dambo aad u firiri oo galgaleen, iyo nin isha ahoo hadeerba firirka ku jira madaxa ilaa 3 meelood waxooga jiraan, iyo nin madaxa aad u kala kacay oo aad iyo aad madaxiisa ay wax u gaareen oo dhaawac fayra badan oo waaweyn ay gaareen, ilaa gacanta oo kale gacmaha qaar ka mid ah ka gaareen, lugaha kale firiri fara badan laga soo bixiyey. Dowladda Kenya ayaa gadood falo ka geysta deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxa ayna dhibaato kala duwan ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Gedo. Xarumo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa sidoo kale lagu burburiyaa duqeymo ay dowladda Kenya ka geysato halkaasi. Sahre Cabdi Xuseen, Sahre Wadani, warbaahinta City.